عبد القيس او عيل قبين عمر هدراوي او جوابو او جبوتي جوغا ايا هلكا و خو كسو ديريا هي سو سكن نقو واحد سو سيدنا علي انو وا سال فودده لبدا هيسود با وا كلو قينيه محمد موغي ليبان لبدا هل ابور لبدا هيسو تريي وا كوي و حبسيده بدنا هل ابور كسوماليهد محمد موغنا سدا سو ددب خيريا كو غلي قديسو kala gaadhay labada abwaan ayaa waqti dambe hadraay wuxuu tirinaya heesti balad weyne oo xasan aad samatar uu kullu qeyo soo bixisa weeye balan maan u dhigano bari joogime oran beerlula ku oranaysa soo beed go aygi leeguma bushaarin maanta la baxaya bulshadii imay oran soo taliye ba soo baan oo warmoogi taydi ma baaneen abd qays oo isla jabuuti jooga ayaa hees baaleya soo tiriyay oo ka soo jawaabay heesta balad weyne heesta baaleyda CQ balaadho badal la jibaxay intaan boolo lagu dhicin ayuu oranaya Abdiqays Maxamed Moogan Liiban ayaa ku luqeynaya tudu hadayn ka soo qaadano Abdiqays Baadraay wuxuu ku leeyahay bulshada iyo kooxda had ma wado boqosheen baabuurka ayaa waday ma mid aan bareysneen kuma taliya baaso beenay taadi bal noo sheegni ka baan intaas hadii ay dhacday hadraawi oo muqdisho jooga ayaa ka soo jawaabay heesti hees beerad leeyda ayuu ku soo jawaabaya wuxuu ku oranayaa Abdiqays bulshada la socoto barbarbaad ka saarnayd baabuurka dhoofo batarkii ciyaartaba adiga ka booday Abdi oo baroortaba ka badweeyay meedkay baybaysigaagiyo beeradkayga daa halkaas ayuu ku joogsanayaa heesta lama la ximin lagumana luuqeyn halkaas ayuu ku joogsanayaa murankii suugaaneed ama doodii suugaaneed ee Abdi Aadan Haad Qays iyo Maxamed Ibraahim Mursame hadraawi dhaxmartay Maxamed Moogan Liiban hadeenu dhinaca kale iska taagno ama aynu weydiino su'aasha ah siduu fanka Soomaaliyeed u arko muxuu ka yiri Maxamed Moogan Liiban lagu bixinayaa dad mesela والله والله ما يرم
وحويان ديار ميرن مثل هذا الكسوقات هلوي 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 ولا بئري والله والله بقى حدات مرحبها إيكتو والله والله بقى قالوا لي يوي الكو قالوا يبيلو يلي والله والله بقى ميرن وينجي بجيدي بقى قد يمت نفنك عندي بقول نغضو وانا يقو نعم هذا مثلا وحاقات قران كرتا إن هيسا أحمد محمد قودو سيني شنبخ إنك الله يرحبا في مقارن عنو عن أبو حي إنك مثلا كمالو عليو تناد لي نتناد لي ودان تدي aynu soo qaadanno tusaaleyaal kamid ah heesihii uu qaaday maxamed mooga liibaan oo ay ka mid tahay heesta ku saabsan ardayda iyo waxbarashada waxanahay wahdiga dugsiyada waxanahay wanaaga macallinka waxanahay wahdiga dugsiyada waxanahay wanaaga macallinka واجي بريبا او بحلقا ورابشو هسا لياب كله خصوصتا كوريباي ددكي يقاني اما مقليبا وحا كميده هيستي وكمن كيس اوتري اني بوتا balaynu soo qaadano midiya laba heesihii halgankii hubaysnaa ee dib u xoreynta qaran iyo maxamed mooge sidoo ugu haase aynu mid iyo laba ka soo qaadano heesihii kale ee kalgacalka iyo la xogow lahaa ee uu maxamed mooga liibaan ku qaaday kaas kam ridan oo lagu toobaro ila dhowr boqol oo mujaahidiintii u dagaalamay ururkaas ahay een habeenkii u dambeeyay noloshiisa maxamed mooge een waxaan ku dacweynay dirgad kamka agtiisa ahay een waxaan iska sheekaysanaynay waxaan ka wada sheekaysanaynay waayihii halganka ee xilligaas een waxaa markii ugu horreysay aan maxamed muddo dheer ku arkay intii aanu halgankooda joognay isagoo sita kabankiisii habeenka wuxuu marmar kabanka garaacayay oo uu ku luuqaynayay qaar ka mid ah heesihiisa oo si gaagaaban u googoosa oo aanu dee dhammaystirayn midna dabeeto sidii aanu uwada joognay ayaa mar keliya wuxuu yidhi waani aniga kolleyga aniga xaq daran bay dilaysaa dabeeto arrintii ayuu haddana mar kale ku celiyey markaa waxaa noo yimid mujaahid yaroo la odhan jiray yuusuf garaallah oo naxariista
oo casho noo keenay cashadeed oo ahayd in ka koobnayd qamadi waayo waxa noo keenay kaamkooda actisana fujin tiibo haddana ku celiyo anigu kulli gacan xaqiiqda ayay dilaysaa waxa kale oo tusaale u soo qaadan karnaa heestiisii ugu dambeysay ee ahaa Heefin Aabow ee uu tiriyay dabayaaqadii bishii May 1948-kii ka hor maalmo intii aan la tooganin oo midheeda uu isagu iska lahaa la ximay oo ku qaaday ayaan darro codkii laxankii maanaan helin laakiin timirihii baan helay iyadoo dib loo tumay oo uu karoone laxankeeda sameeyey bal iyadana aan in yar ka soo qaadanno halagu hoggaansha awraar tamasada mananka iyo luqdiyo kubaba heskiyo waa hadalladayde sultan hore u iri tolaay reer harkaysu tolaay halka diga jirtaabay raxantu iga haysa tolaay aan ku soo xidhno barnaamijkan hees aan u tiriyay 1985-kii sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay maalintii la dilay Maxamed Moogaa Liibaan. Sidaa ayuu Maxamed Moogaa Liibaan taariikhda ummadda Soomaaliyeed ku gelayaa haliyay naftiisii qaaliga ahayd, codkiisii xariirta ahaa, gacantiisii macaaneyd iyo mowhibadihiisii fanaadba u huray dib u xoreyntii dalkan iyo dadka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yesi miganayo otmiinsanayo maraha ku jeera geerida masuuqtay Maxamed Moogaa Tuuga anno mahadoreen kay suqtay Maxamed Moogaa Tuuga anno mahadoreen rajadan bilili ay macaran ku joogan limagnayd ku soo hoy malaay shayda qabal ko doonay maraqan feedo ibo marotayde magaciisu waa duub ereygiisi waa marax muuqiisi waa dhaxal kamankiisi waa maan luuqiisi waa boo murugadulakele ma ilowna mogiyo ilaatii u soo galay murugadulakele ma ilowna mogiyo ilaatii u soo galay qanu fedu ibo maroti daide magadi siwa duk erigi siwa marah mutisi